bismi llaahi wakafa ekhyaar soo dhawaada ee xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad hadda aan idinla hadlayno shir ayaa uga socda xarunta nisa soomaaliya magaalada muqdisho ama xaruntaasi waxaa loo yaqaanaa habar qadiijo mahad salaad dhuusamareeb uu joogay sidaan idiin sheegnay meeshaasuu ciidamo iyo hub uu u raray laakiin dhuumashuu hadda ku yimaaday si deg deg ah sida aan rajaynayana culays baa jira arintii kuliyadda jaalasiyaad waxay noqotay arin miisaan culus leh way ku xumaatay waxay la-yihiin qaab ay u maareeyaan ummaddiibaa ujeeda waxaa u jeeda adduunkiibaa ujeeda shirqoola cad inay ahayd oo ma arkayse ciidamo qaranka soomaaliyeed uu leeyahay lagula dagaalamay gaar ahaan si beel ah wixii laga digayey dalka inuu dagaal qabiil galo ilan international communityga mar walba waxay kadigi jireen dagaal qabiil dagaal qabiil haduu galana dalka yacni dowlad ma jirayso hadii beel ay gadoodo hadda beesha digil iyo mrfle inay gadooday u badan tahay iyo beesha direed daaroodkana ku dar marka wixii dowladnimadii la rabay in lagu qaraabto iyo waxyaabihii la yabyabayo oo dhan baa meesha kasii baxaya marka waxaan <muchan> rabaa inaan caddeeyo hadda aan idinla hadlayno yacnii mahad salaad ya iyo xasan sheekh maxamuud yacni baarlamaanka doodiisana maanta waad ogeydeen hadda shir bay ku jiraan shirkaasi waa qarsoodi sideen yeelnaa sideen u xalinnaa xaggeen ka gelinnaa iyadoo shirqoolkan uu dhacay bay haddana damceenba waalidooda dhu toddobaatan iyo laba sarkaal oo digili meriflaa in xamar la keeno meeshaasi la yirahdo seminaar baa la idinkaga furayaa ay ku laayaan magaalada baydhabo tii iyada ahaydna waxaa weeye waa la kala tegay saciid cabdullaahi deni iyo lafta gareedna kulankii dhex maray waad ogtihiin waxay ballan qaadeen go-aanna ku gaareen in xasan sheekh maxamuud xukuumaddiisii horta kow ra-iisal wasaaraha ay ridaan mooshin ay ku karkariyaan dalkan in sidaan aysan suuragal ahayn axmed cabdikaariyo qoor qoor isaguna waa lagu socdaa oo waa kan hadda ma arkayse kooreysan diyaarsaday hubkiisi hubna loo soo qaatay wejiga labaad ayaan wejiga koowaad baan soo xiraynaa ayaa la rabaa in isaga lagu afgembiyo nimankan iyagaa shabaab ah shabaab ay u socdaan haba yaraatee male haddaad aragto dambujididu waa shabaab bila soomaaliya iyo shabaab amiiradooda ku qadeeyaan halkaasaa macnihi mushaari loogu kariyaa halkaasaa xabasawda loogu geeyaa halkaasay ma arkayse ku raaxaystaan biyo qabow ay ku cabaan marka al-shabaab kale oo hadda macnihi maqan oo la sheegayo maba jiraba al-shabaabka la sheegayo waa mahad salaad xasan sheekh maxamuud waa ma arkayse timkan fii shabaababa askar u ah haddii shabaab la waayo iyagu maba joogayaanba waa la xirxirayaa waa mooriyaan waa isbaaraystayaal marka hadda koley wixii kusoo kordha shirkaasi ka socda habarqadiijo haddaan nahay warbaahinta s m c oo mar walba u taagan in xaqiiqada aan idiin soo gudbino shacabkeena sharafta badan leh e soomaaliyeedow rag iyo dumarba insha allah waan isla joogna haddii meydka cafiya aan nala dhihin laakiin waxaan idiin sheegaynaa mahad salaad oo dhuusamareeb tegay wixii deg deg usoo celiyey ma sahlana wixii xasan sheekh maxamuud io isagu habar khadiijo hadda ay u wada fadhiyaan ee madaxa slgorada isu geliyeen oo ay u shiraayaan

inay toogtaan bay doonayaan waxay rabaan in cabdulaahi dawle oo ma arkayse shanta caleemood u dhashay ciidamada afariyi tobanka octoobarna si weyn wax uga dhisay lagana urinaayo farmaajo iyo faad yaasiin iyo qatar oo xiriir fiican la leeyahay qatar in meesha macnihii laga saaro oo macnihii la cuno asedigli ada dhowaan idinkaga waramaye wiil uu adeer u yahay kabtan cabdallana taliyihii ururka gaadiidka danab waa kimaarkayse ay shirooleen hawiye tabakamado lagu shirqoolay farmaajo uk iyomwaaloosoo dhigtay tiyg wiilahoodi la dilo ayaa hadana larabaa saraakiishoodi in umada lagu raaligareeyo oo la toogto si fagaar a kuwaana qaraxa ay ku dilayaan ciidamada inta lasoo xulay gobolkooda laga soo qaaday si dhulkooda loo qabsado hadana saraakiishii waaweyned e dgr qar waxa la yidhi todobaatan iyo labo kulli wixii saraakiil digili mirle aba xamarana loo keeno waa qarxinaynaa seminaaraan ufuraynaa geesta kalena kuwii aanlaynay haddana waxaan kusoo riyayneynaa isla saraakiishiinni ayaan dusha usaaraynaa anagoo rabno inaan idin baabiino marka hawshaasaa socota marka ma ku dhiiran doonaan mahad salaad iyo a xassan sheekh maxamuud haddana hadii ciidankii biimaal iyo digli mirfle ay shirooleen xamr ay ku laayeen hadana saraakiisha dgl mrle ay rabaan in ay tiirka soo saaraan kuwoodana ay dhoofsadaan ama waa bilaadembi ay dhahaan ani saraakiia dgl r m ma toogan araa ataa cabdulahi dlwaa oona uw dl r ib cabdulahi dle uw labadoo ai ataina kula daraaaraban ina ma ninkaasi mar walba inay aduunyada dhaafiyaan ay rabaancase maskaxdii afari tobanka octoober lagu dhisay y markad haday midaanmarto iyaga utaala hadii hortooda lagu cuno wiilashooda lagu cunay hadana dhiigooda la dafaray hadana isla aabayaashooda tiirka loo soo saaro oo la yidhahdo kuwaanay ahan kuwa ka dambeeyey hadana toogasho lagu fuliyo dindowaxaan aadi doonaa hirshabele abgaal cusmaan gogoshii loo fariistay shalay toole jimcaha waxay soo jiitantaba ninkii xaadoole ahaa maantay shirkii waa uu ka baxay xaadoole waa nin waxbuudhan ah waxbuudhanka waxaa weye waada ogtihiin oo afarta galmaax ayuu xildhibaan u yahay mataan cabdilawa isaga iyo guud lawa aada isu absaday li a idinkugu sheegay wuxuu yii war maxaa dadkan la leynay aad u daawanays ao madaxweyne hirshabel ah hadaadan adig ka raali ahayn adiga shalay toole man hirka gudihiisi ayaa lagu heshiisiiyey yusuf kabaale oo labadaba la saaiiba loo adeegsaday lakiin hadda waa uu ka baxay sababta uga baxay maxay tahay xaadoole shirka muxuu uga baxay ani shirkaasi waxaan sheegay inuu najaxa il maahan shirka waa la qaban karaa lakiin shirkaasi shir guuleysanaya aniga ra'yigeyga ma qabo sababtay tahay waxaan garanayaa oo aan ogahay yani dadka meesha isugu tegay say u kala fog yihiin iyo waxaa laysku hayoadoolwxuyii shir abgaal miyaa meeshaan lagu qabanaa haa cabdulla carooni oowa u dhashay harti abgaal iyo maxamed muuse oo aniga aan matelo oo u dhashay galmaax wacbuudhan ma heshiis la dhex dhigaa ha okay ma xuma intee lagu shirsan yahay art meesha shirka lagu qabtay waa xagee waxaa lagu yihi waa birka waa burka diiri maad burka diiri maad yaa iskale bu yihi

burka diirimaad hadda la joogo toddobo sano ka hor qolo la yihaahdo kabaale wacbuudhan ayaa degenayd cabdulla caroone oo harte abgaala ayaa soo weeraray guryaha ka gubay dadka ka laayey barakiciyey horta meesha hadda aan joogno cabdulla caroone ha ka tago koogaar la kadhalika koogaar iyaduna waxay u dhow dahay meeshan laleeyahay burka diirimaad waa dhul wabuudhan kabaalaha iskale waxaa lagu yirhi xaadolow arintaasi waxaan ka hadli doonaa marka shirkan hadda cabdulla caroone iyo maxamed muuse uu dhamaado markaasaan ka hadli doonnaa taasi laakiin hadda dib u heshiisiin waxaan ufadhinnaa cabdulla caroone iyo maxamed muuse ayaan u fadhinnaa marka sheekadan ay naga dhamaato shir kale aan ka yeelanno wuxuu yidhi cayriinka aan ku kala baxaynaa boodana cayriinka macnihi qoyaanka lagu qabtaa maxaa haddiiba abgaan la heshiisiinayo haddaanb isla joognaa cali guud laawaa fadhiya anigaa fadhiya sheekh shariifo adoo macnihii madaxweynihii hora fadhiya heshiisiintaada ma diidanin anigu dadka aan matalo waa taaganahay yuusuf kabaale dadkuu matelo wuu taagan yahay marka dhol aniga wa buudhan aan matelaa uu yiri meeshaan hadda la joogaba dhol waxbuudhan inuu yahay ouden abaale laga gubay laga eriyey halaaiij od mea ole ku daasanaya guryena waa la gubay waana la barkiciyey horta lahaaniyaha meeshan hada aan fadhino hala cadeeyo inu bale leya todo sano ma dheer todoba sano ka hor guryhi ku yaal la gubay dadki laga barkciy lalaay bdl yeehrta wuxu yihi xaadoole xaajo sidii futo ari haddaan loo furin ma samaato heshiis ma la rabaa oo waara tan hadda dhacday mid ka horraysay baaba joogtaba abgaal oo dhan aan dawayno annaga dulmiga gudeen aan joojino meeshaan hadda aan fadhino oo cadal iyo raaga ceella u dhaxaysa burka diirimaad iyo koogaar inuu iska leeyahay kabaalo wacbuudhan qalinka noogu duuga cabdilla carowni hadda ha qirto hartee abgaal ha qirto walaalaynu nahay aan heshiino nin walbana deegaankiis ha loo daayo waxaa lagu yihi heshiiskan marku dhammaado tan hadda taagan kadib aan dib uga hadli doonaa saas mi ahaa okay hadda dhulkan aan taagannahay kabaale inuu leeyahay wabuudhan lama cadayn kara sooman ha shirka waa ka baxay u yirhi marka شركي أو مش إسقى فديه وكب بنانكو الشركة واسدة سي سرتها سان إذا معني ملايين شركة إنه فشل مدن واحد دليلها آجام بلعت ننقل جلمها أياه هرتي أبجل بيشا شخص شريف أحمد قل أيك توري ما هن شركة أنتو macnii ul maahan xabad maahan manii waxaan dhihi lahaa torey maahan xabad maahan ul loo qaatay sidii bahal oo kale sidii loo tumaayo kaway kaga siiyeen maxaana loo tumay beertiisii ay xoolo ku daaqsadeen yaa ku daaqsanaya sheekh shariif jufadiisi ninkan beeruu leeyay galmaxa beertiisi oo baxaysa lo-a lagu soo daayay lo lo-da iga celiyuu yihi waa laga celin waaye dulmi wuu iska celiyey beertiisu ka saartay way u yimaadeen ul waa aagga balcad say ul ugu wadeen ul bay nafta kaga qaadeen aakhiru jiraada yaa igu beenin kara war yaa balcad degan war wiil galmaaxa ul sida loogu waday naftama looga qaaday harti abgaal ulma uga qaadeen nafta sheekh shariif jufadiisi yaa beenin kara drada dhacday nabadaa la samaynaa inta lalahaa marka meeshan inaan lagu heshiineynin way u eg tahay hadana xildhibaankii afarta galmaax xaadoole banaanku ka istaaga wuxuu yii anaga dhulkeena nno nabad geliyo hadaba abgaalo waa fadhidaan dhulka hadda la fadhiyaba wabuudhanaale cadeealebeenwadaeiio nabadmda rlugaarsigiisi waa batay xalay tabeelaha meesha la yihaahdo oo duleedka magaalada muqdisho ah nin sarkaal ah oo udhasay dgl iyo mrlwalibaanta caeemood kasoo jeeda ayaa ciidamada mahadsalaad nisada shabaabka ah ay ku weerareen gurigiisi isagoo xaaskiisgurigdhaceenlab bastolwateen nimana shabaabka wiaa bgdirah onimahadsalaad soo diray aarajen ilaahay amarkiisii sarkaalkaasi tababar buu lahaa yacnii baskooladaa lagu qabtay midaa horeeyey mid aa dambeeyey baskooladii wuu ka qaaday feer iyo farlaab uu kala daalay dhulkuu dhigay kii kalea xabad ku soo riday dhaawac yaraa gaaray uu u soo jeestay kii kale oo ma arkayse xabadda kusoo ridayna u cararay waxaa weeye isagana man <manyanye> isagoo dhaawac yar qaba halbasooladna uu ka reebay kan markuu xabada kurid isdhaa kii uu garaacayna akaday alabadabaakadeenmar dambe kasoo tgay wuxuu yimaaday xerada mltrgaauboawiil hada ibitaala xoog joogaa isagoo dhaawac fudud qaba oo udhashay digil iyo merifle saraaiia kamidka ah qaranka soomaaliyeed kana soo jeeda qowmiyada mland gaar ahaana aaaeadana cabdulaahi dawlo oo shanta caleen ah ayaa kuliyadii jahlsiyaad ma arkayse qaraxii ka dhacay loo tooganaaleeyaoaoen ml l way ku jiriaaatodobaatan iyo laba sarkaalo dgl mrla waaalayii amra tababar lagu siinaa baydhaba laga soo aadaa yur bay iska yiraadeen asanbaydhabo lataareenayaadhawadiidayaadabdarantii

maya soo dir madaxweynaha iga weyn la hadloo yihi lamberkiisuu u sheegay waa idin sheegay haddana way ku soo noqdeen way ka cabsadeen miyaa lafta gareen waxay ku dhaheen taliyow ciidamada soo dir saraakiish soo dir waa edab darantihin u yihi waa edab darantiin bay ku kala tageen marka xaal meeshuusu marayaa waa la idiin soo dhigtay adinkaa og sida maarkayse aada isu alinaaaeh maxamd iyo mahad alaad hadda waxay fadhiyaan xarunta nisa habarqadiijo mahad salaad dhuusamareebu ka soo noqday deg deg arinta way cuslaatay sideen u maareynaa marka maareyntaasi waxaa kasoo bixi karta saraakiisha digil mirle iyo bimaal aan layno aan dhahno iyagaa ka dabe waaajin salaamah insha alla